gurigaa lagu dulmin jiray xuquuq ilaalisaa loo sameeyey. Diintani waa idin karaabaysa. Suurada dhan ayaa magacyadiina xambaarsan, ya suuratu nisaa. Miyaad qur-aanku ku aragteen suuratu rijaal? ya suuratu rijaal qur-aanka miyay ku jirta? May, kuma jirto. Wax suuratu rijaal la yidhahdo ma jirto, laakiin waxaa jirta suuratu nisaa. Sidaas daraaddeed allah baa idin karaameeyey, allaha idin sharfee idin karaameeyey. Waxaa la doonayaa inaad idinkuna uu noqdo shukrigiinnu inaad shareecadii uu idinku karaameeyey ilaalisaan, guryaheenna ilaalisaan, xuquuqda aada leedihiin. Marka waxaa ka mid ah dhaqan wanaag, sidii nabigeennu sal alla alay wasalam ummadda ku tarbiyey, xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, dhaqan wanaagsan iyo mucaasharo wanaagsan in laydinkula dhaqmo, oo naxariis iyo dabacsanaan iyo kalgacayl iyo nuglaan leh. Waxaa ka mid ah xuquuqda aada leedihiin xuquuqda masruufka iyo marashada iyo maskanka. Lama dhihin gurigii la deganaa haweenayda adiguna 50% keen, ninkiyona 50% keen, sida gaalada caddaanka reer galbeedku hadda yihiin. Ninku hadduu bakeeri keeno, bakeeri guriga, ayaduna waa inay saxankii keento. Waa gaalada caddaanka ee hadda layna doonayna ku dayanno. Hadday iyadu firaashka keento, isaguna waa inuu sariirta keeno. Lama dhihin, shareecadana u fiirsada. Waxaa la yidhi ninka adaa mas-uulka ah, gurigii diyaari, gabadhii masruuf, caruurteedii masruuf, marashadii iyo dharkiisii markay jirto daawee, asagaa mas-uulka ah. Aduu ama cirka keen ama dhulka keen ama meeshaa doonta gal, reerkani aduu mas-uuliyadda isugu saarayn. Ka horna marka guriga la dhisayo, adeer guriga wixii lagugu imaanlaha ku diyaari, diyaari wixii lagugu imaanlah. Intaa keliya maehe, gurigii intaad diyaarisood, gogashii diyaariso, haddana gabadha mehersii. War xageed ku aragteen waxaasoo ka ya meherna sii, xataa hadday taajiro tahay, taajirada hadday tahay, adiguna faqiir tahay, meersii. Xoolo iyaga u khaasa waay. Xataa hadday taajiro tahay, isaguna faqiir yahay, reerka inuu iyadu ay masruufto laazim kuma aha. Xoolaheeda ninkeeda way ku sadaqaysan kartaa, ilmaheeda way ku sadaqaysan kartaa, laakiin waa ixsaan iyo samafal iyo wanaag waa laazim ah. ya waa kii cabdillahi bin mascuud xaaskiisa sadaqay damacday inay la baxdo. Markaasuu cabdillaahi wuxuu ku yidhi, aniga caruurtaada ayaa mudan, aniga caruurtaa mudan ina sii waxan aad meel kale usii wado. Markaasa waxay tiri, maya sadaqaan u rabaa naanaga inagu baxdaaya nasii maya. Ilaa nabiga uu tago sal alla alay wasalam, rasuulkay u timi, waxaa lagu yidhi rasuulka ilaahayow, Zaynab baa kuu joogta inay soo gasho rabto. Ayuu zayaani bihiya, waa Zaynabtee, Zaynabooyinku way badan yihin, waa tee buu nabigu sal alla alay wasalam, imraatu cabdillahi bin mascuud, xaaskii cabdillahi bin mascuud waay, ha soo gasho buu nabigu sal alla alay wasalam. Markaasa waxay tiri rasuulka ilaahayow, inaan wax sadaqaystaan damcay. Kadibna ninkaygii cabdullaahi baa igu dhago, wuxuu yihi aniga caruurtaa mudana nasii, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, waa runtii, waa runtii, waxaad wax siiso ninkaaga iyo caruurtaada ugu mudan. Soo maaragtay, laazim kuma aha. Cabdullaahi waxba ma haysta markaa, laakiin xaaskiisa waxa lahayd. U fiirsada masruufka iyo marashada iyo reerkan iyo dhaqankiisa iyo gurigiisa iyo ninkaa laga rabaa. Waa mas-uuliyad ragga la saaray waay. Haddaad adigu caawinayso ood kaalmaynayso, waa khayr allaha ku siiyo, waa ducaysan tahay. Iskaalmayntu iyo wax isla qabashadu meesha waa ku jirta, laakiin xuquuq marka la yidhaahdo hal kala qeexa hadday noqoto, xaqaasi raggu saaran yahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay dumarku raggooda ku leeyihiin sidoo kale xuquuqda gogosha, baahideeda gogosha inuu daboolo inta tabartiisa, inuu xaqa gogosha uu bixiyo kolba intuu kari karayo. Waxaa ka mid ah xuquuqda aad ku leedihiin, aad ragga ku leedihiin, waxaa ka mid ah inuu sharafkiina iyo cirdigaaga inuu ilaaliyo, ku difaaco.
ilaahay shariicadu waxay gaarsiinaysaa ninka asagoo cirdigiisa reerkiisa difaacaya haddii la dilo waa shahiid, ya man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid buu nabi sallallahu alayhi wasallam. Ilaahay waxaa la gaadhayaa inuu ninku reerkiisa iyo qoyskiisa in xumaan lagu sameeyo uu ka xigo in la dilo oo u dagaalamo. Muxuu u dagaalamayaa? Sharaftaada iyo qaraamadaada iyo yuu ilaalinayaa. Sidaas daraaddeed waa shareeco qaabka wax u dhigtay. Xaggan waxay qeexday xuquuqdii dumarku lahaayeen, dhankanna waxay dhigtay xuquuqii raggu lahaayeen, dhexda waxay dhigtay xuquuqda idinka dhexaysa. Haddii xuquuqdaasi la ilaaliyo oo dhinacyadaa ka kala imaanaysa, guryaheennu waxay noqonayaan guryo degan, guryo lagu xasilo, guryo nolol wanaagsan, guryo lagu raaxaysto, guryo aan mushkilo lahayn. Sax mar marka qaarkood bini aadam baale mushkiladu waa iska soo baxaysa, laakiin haddana xal bay shareecadu u samaysay. Waxaan doonayaa inaan idinku daro, haddii khilaaf yimaado, guriga khilaaf soo galo, see loo xalliyaa? Khilaafku wuxuu ka yimaadaa ama ninkii baa laga waayay xuquuqdii, ama haweenidii baa laga waayay xuquuqdii, ama waxaa dhici kartaba dabeecaddii baa isu keeni weyday. Alarwaaxu junuudun mujannada buu nabi sallallahu alayhi wasallam. Bini aadamka arwaaxdiisu waa ciidamo kale. Waxaa laga yaabaa laba ruux oo dabeecadoodu isfahanto oo ruuxdoodu isqaadato, laba ruuxna inay kala boodaan oo isqaadan waayaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan labadanada jin baa col ah, labadanada jin baa col ah. Wax jinoo cola ma jireen, arwaaxdiinaa iskeeni waaye, dabeecaddii baa iskeeni weyday. Markaasoo kale haddii gurigii yani waxa weye arrintaasi ku dhacdo, maxaa loo baahan yahay? Kow, waxay u baahan tahay in laysu sabro, ya meesha ugu dambaysa lagama qabto, waa laysu sabraa, waa laysu dulqaataa, khayr badan baa ka dhalan. Sabirka iyo dulqaadka adigoo arkaya inay xuquuqii kaa maqan tahay, waxaad rabtay inaadan haysanin, ayaa haddana la doonayaa inaad sabirto. Ina allaha maca asaabiriin, wax badan buu ilaahay ku siinaya. Imise hooyo dhib badan kusoo sabirtay, guriga rafaadkiisa ku sabirtay, odaygii xuquuqdii ku maqnayd ku sabirtay, ilaahay khayr badan ka siiyey oo wanaag badan iyo aakhari iyo jannana ay ka heshay, rido ilaahay ku gaadhay, caruur barakaysan ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Yaa sabirkay sabirtay, yaa abaalgud wanaagsan ilaahay adduunya aakharaba ku siinaya. Marka guryuhu sabir bay ku dhisay, marka laga yimaado iskalgacaylka iyo naxariista sabir bay ku dhisay. Guryaha waa in laysu sabro, laysu dulqaato. Binaadankaan arkaysaan midba dabeecad buu leeyahay, midba ilaahay siba u abuuray. Sida wejigeenna sawirkiisu u kala duwan yahay oo midabkeenna u kala duwan yahay, baa dabeecaddeenna u kala duwantay. Saas daraaddeed bini aadam baa leeyahay, wa kullu bani aadam khataa, gafkeennaa badan, turunturadeennaa badan, waxyaalo badan baa xad badan baynu gudbaynaa. Marka waxa weye dulqaad bay u baahantay. Haddii dulqaadkii la waayo, laysu sabri waayo, xalku muxuu yahay? Xalkaasi waxa weye marka gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, hoos wax u xallista, ya wada hadla, sheekaysta, tashada, wax isla xalliya, dhinacyo badan ka fiiriya, caruurtiiyo duurka aadi doonta, hooyadiiyo garoon noqon doonta, odaygiiyo bannaanka u bixi doona, warbaltalada aan rogrogno yaan lagu soo boodin. Gabadhu wax yaroo khilaafa markuu dhaco, hadday uu ninka kuleetiga ku dhegto oo tiraahdo war ifur, ama toori soo qaadato sida dumarka soomaalida toori. Su-aalaha ugu fara badan ee haddana la weydiiyey waxa weeye, sheekhow islaantii toori bay soo qaato, anoo hurday dhuunta igaga qabatay, markaan baxsan waayena waad furan tahay baan idhi. Furitaan baan ku baxsaday, miyaan furan tahay? Mise ilaa naftaan kula baxsanahaye? War dumarka ragga toorida ka daaye, oo biyaha aad u kululaysanaysaan iyo saliidan aad kululaysaan ka daaye, ya sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay in laysu sabro, laysu dulqaato. Haddii sabirkii la waayo, waa in la wada tasho, warseen yeelaa, ya war waqtigaasaa la joogaaye. Adiguna aminkan bannaanka kuma dhici kartid, aniguna aminkan ma garoobayn karee, war maxaa tala ah? Laysu tanaasulo markaa, ya war adiguna xagga ka soo tag, war anuguna waxaa ka bedelo, war sidan aan yeelo, ha la wada tasho, shaydaanka la iska naaro. Hadday socon weydo dhexdiina hawshii ka socon weydo, maxaa xiga? Waxaa xiga barnaamijka arrinta ha fogaynina, qoyska arrintiisana meel fog ha ku tuurina,
waxaad samaysaan dad ehelka ah oo caqli iyo diin iyo garasho iyo waayo aragnimo u saaxiib ah talada u gacan geliya, waxay idinkula taliyaanna raalli ku noqda. Waa midda qur-aanka kariimku leeyahay, fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Waxaa ka horreysa isu tanaasulka, inaad xuquuqdaada qaar ka tanaasusho, asagii kuu tanaasulo, meel dhexla isugu yimaado. Waa midda qur-aanku ka cabiray, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yusliha. Ha, hadday haweenaydu aragto ninkeedii oo kasii jeeda ya oo meel kale wax ku lisaya oo kalgacaylkii iyo jacaylkii iyo wanaagkii iyo mucaamalaadkiisii wax iska bedeleen oo dhinac kale usii socda, alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala in ay markaasi tanaasusho oo xuquuqdeedii qaar ka mida ka tanaasusho, isagana dembi kasoo gaadhi maayo, iyadana dembi kasoo gaadhi maayo. Waa middii ku dhacday Sawda, xaaskii nabigeena sal alay wasalam, Sawda binti Zamca, Sawdata binti Zamca radia allahu tacaala canha wa can saa'ir ummahaati lmuminiin. Waxay ahayd haweenay iyadoo da' weyn buu nabigu guursaday sal alay wasalam. Ila rasuulkeenu sal alay wasalam sideedaba dumarkuu guursaday garoob bay wada ahaayeen marka caasho laga soo reebo. Qaar buu iyagoo waaweyn oo da'a nabigu guursaday sal alay wasalam. Sawda nabigu markuu guursaday way da'owday, waxoogaa waxay istiri amuu nabigu ku furaa. Markaas waxay soo jeedisay rasuulka ilaahayow, dee da'daasaan ahay ya tabcan waxay rabtaa inay xaasaska nabiga aakhara ka mid noqoto, waa wax weyn soo ma. Markaasa waxay tii rasuulka ilaahayow, waxaan soo jeedinayaa habeenkii aniga aad ii imaan lahayd dumarkaaga midaad ugu jeceshu caaisho ku bedelo habeenkaasi, anigana xadhigu ha igu xidhnaado oo hay furin ya falaa junaaxa calayhimaa an yusliha baynahuma sulxa. Tanaasul inuu yimaado oo ama isagii xuquuqdiisii ka tanaasul ama iyadu tanaasusho, allah wuxuu yihi wasulxu khayr, in laysu tanaasulaa ka khayr badan gurigu inuu burburo soo ma. In laysu tanaasulo sulx iyo heshiis la galo ayaa horreeya. Haddii ay labadooda dhaafto, laba ruuxu marka ehel ah oo caqli iyo deganaanshan u saaxiiba oo diinta garanaya oo laisleeyahay wanaag bay ka shaqayn doonaan, talada ha loo dhiibo, gurigana ha lagu xaliyo. Haddii labadaasi ay dhaafto oo markaa ay barako male noqoto oo lama wada noolaan karaa ay noqotay, markaas allahu ama duuleeya markaa wa in yatafaraqa yugni llahu kullan min sacatihi. Hadday markaa kala tagaan, ilan gurigu inuu isu bedelo cadaab oo hooyadii ku cadaabanto oo odaygii ku cadaabmo oo ilmihii ku rafaadaan, markaasi waa in guriga laga saaro xaaladan emergensiga oo guriga markaasi si kale loogu taliyo. Waana marxalada shareecadu ay markaa ogolaatay furitaanka, fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, wanaag in lagu wada joogo iyo wanaag in lagu kala tago. Markii wax walba la waayo, markaa waxa weeye in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, markaa go-aan waa in la qaato. Sidaasaa shareecadeenu ugu talagashay guryaha, nidaam bay u dejisay, xaaladda khilaaf yimaadana qaabkii loo xalinaya, broseskii loo xalin lahaabay u samaysay. Inta ka horreysana ka hortag ilaa xilliga guurku bilaabanayo bay shareecadu kasoo bilaabaysaa, ilaa wada nooshada guriga lagu wada noolanayo ayay soo wadaysaa, ilaa khilaaf markuu yimaado sidii loo xalin lahaa, ilaa markii labada ruux ay ku qasbadaan inay kala tagaan. Xataa axkaamta ka dhalanaysa, qaabka loo kala tegayo, shuruucdaasay diinteenu dejisay. Guryaha markaa ha la ilaaliyo, ilaahay ha idin barakeeyo. Hooyooyin baa tihiin, hablaad tihiin, mustaqbal baynu doonaynaa. Muxuu ahay geeri baa soo socota, maalmahan aan nool leh keliya maaha, waxaynu rumaysannahay nolol dambaa jirta, nolosha dambe jirtaa ka muhiimsan midda maanta aad joogto. Midda dambe aakharo aynu ku tashanno insha allahu tacaala inaynu meel wanaagsan ka helno, intaynu adduunka joognana aynu ku dadaalno biidnillaahi tabaaraka watacaala inaan diinteenna ilaashanno. ilaahay wuxuu jideeyey wax dhaama ma jiro, xeer jajabna guryo kuma dhaqmi karaan, waxyaalo dhaxal ahoo laga dhaxlay ummahado horoo tegayna guryo kuma dhaqmi karaan, dhaqan gaalo laga soo ergistayna guryo kuma dhaqmi karaan, dhaqan gaalo laga keensaday guryo kuma dhaqmi karaan, guryihii way ku burburaan, ayagaa guryahoodii burburiyey oo caruurtii qaxday oo hooyo kadeedan tahay oo aabba kadeedan yahay
oo nidaamkii qoysasku u dhisnaayeen kulli baabi'een. Marka waxa weeye gacmahooda intay guryahooda ku kharibeen bay doonayaan inay innagana ina kharibaan. saas daraaddeed aynu insha allahu tacaala guriga isku xidhnaantiisa iyo nidaamkiisa iyo xuquuqdiisa aynu ilaalina. weliba dumarka dhankiina ka dadaala insha allahu tacaala. hadda idinkaan idinla hadlayaa ragga munaasabada lagula hadlay waa munaasabad kale oo iyagana waa lagala hadlay wixii xuquuqa, laakiin hadda idinka oo i hor fadhiya oon wax idiin sheegayo insha allahu tacaala guryaha laga taxadaro hana la ilaaliyo. guryaheennu hadday liibaanaan oo xasiloonidaa helaan, caruur fiican baa ka soo baxda, gabadh fiican oo qiimo leh baa ka soo baxda, wiil fiican loo mustaqbal leh baa ka soo baxa, caruur si fiican u fikiraysaa ka soo baxda. laakiin guri hooyo iyo aabbo isku maran yihiin oo unqoorta isugu jiraan oo islaynayaan, caruurta ka soo baxda caruur sahlan maaha. gabadh waxaa ka timaada iyo caruur confuse, maskaxdooda dhan baa ayna deganayn ayaa ka timaada. caruurta mustaqbalkooda saameyn weyn bay ku leedahay labada waalid iyo isfahamkooda. xataa haddaad iskhilaaftaan oo dhexdiina khilaaf ka jiro, ilmaha dareensiinina, ilmaha dhexdooda ha ku murmina, hortooda ha ku murmina, hortooda ha ku dagaalamina, hortooda isku afdhaafina. hadday ka maarmi waydo xaaladi timaado, caruurta iska saara ama banaanka uga baxa. caruurta markaad la mucaamalonaysaan ha u muuqato laba ruux oo isjecel oo israba oo kalsooni isku qaba. caruurtu qaabka ha ku barbaareen, naxariista ha ku barbaareen, kalsoonida ha ku barbaareen. laba gooraba caruurta ha tusina wax la yidhaahdo khilaaf iyo dhib adiga iyo kaa dhexe idinka dhexeeya ninkaaga. marka allah idin barakeeyo, guryaha laga dadaalo insha allah.